هذا هو فكرة لما يتحدث العراق كسر إنه المحكسة أو تكد أمي إلى الرسول عليه الصلاة والسلام قالوا محرجين إن شاء الله إنه هرشيس لولا إن عون تما أو بارس أو دنا أبوت إلى عليه هرمك إنه سيدا سبحانه وتعالى هديت رحمة كنا عن حلله بحيونا جا أو هرشيس أو قرائنا لفعل الله بدنا وسبحانه وتعالى محرجين إن أشهد أن الله waxaan sidoo kale la kulanay shirkadda Flyway oo annaga si gaar ah caqabad inoo haysto dhinaca duulimaadka dadkeenu ay ka dhibaato ay ka dareemayaan waxaan insha Allah rajaynaynaa in duulimaadkaas ay noqdo mid dhowaan waxaan si gaar ah uga codsanayaa dawladda Imaaraadka ay noqoto boosaas oo haddii wax qabiil ka yihiin wasaaradaha waaweyn dartood inay naga caawiyaan oo naga ballan qaadaan inta ka dib kilometer ka dhowaan meelay noo daraan wixii security oo requirements ka dhigay naga caawiyaan waxaan garoon runtii aan ugu wada hadalnay ee ciidamada BRB ee fuulay naga caawiyaan oo dhibaato badan dhinaca badda ay naga haysato inay xoojiyaan dowrkooda si loo xakameeyo dadka tahriibta ama hubka ama dadka kale goosha oo halis ku ah deganaanshaha Puntland arintaas runtii meel fiican bay maraysaa sidoo kale waxaan aragnay jabra foorsiga abu dabay ee ganac safar waraway reer imaaraad ayaa ugu maaragtay ugu yeernay inay sharafka ka soo qayb galaan dalkana maal gashta annagana waxaan laga rabaa inaan u muuqano dad ammaankooda sugi kara maalgelinta u timaadana sharci ahaan iyo amni ahaan u damaanad qaadi kara waa rajaynayaa dadka reer Puntland ay ku furan yihiin inay damaanad qaadaan dadka cid kasta oo dalka soo maalgashay sidaa la socotay socotaan waxaa dalka yimid wufuud fara badan oo safiirada Maraykanka, Jarmalka, Sweden wadamo badan baa yimid hadafkooda marka laga tago diblomaatiga ah waxaa mar walba kala hadlaynay kobaca dhaqaalaha ee gacan ka geysta runtii mashaariic aad u fara badan ayaa rajaynaynaa in maalmaha soo socda ay fulaan waxaa dib loo bilaabi doonaa wadada garowe iyo gaalkacyo isku xirta oo hakad uu qaban wixii ka khaldamaa inuu safo aan ka wada heshiinay iyo asafkarad cusub inuu ka bilowdo waxaa xoogga la saarayaa degaanada fogfog ee Puntland in laga fuliyo mashaariic ka qayb qaadan karta dhinaca horumarka dhaqaalaha gaar ahaan waxaa xoogga la saari doonaa dhinaca xeebaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda maadaama abaaro fara badan oo isaga jooga dalku uu kusoo dhacay dhinacii xoolaha ay dhibaato fara badan hayso waxaan rajaynaynaa waxsoo saarka dhinaca badda iyo beeraha in la xoojiyo sidoo kale waxaa baryahan kale Puntland kusoo badanayay runtii dacwadii gabadhu ay soo jeedisay oo xaqiiqa ah isbeddel ku yimaada xagga dhaqanka waxaa soo badanayay tacadiyaad loo geysanayo gabdhaheenna runtii arrintaas waa arrin ceebna lagu ah xanuun badanna lagu haysa runtii ma rabo mararka qaybkood inaan burbugaarda ka dhigno arrimaha kiis dad wax gaaray waxaa gacanta lagu wada hayaa kiisaska dhacay oo dhan waxaa gacanta ku hayaa laamaha amniga ee dambibaarista qaarkood dhowaan waxay u gudbeen dhinaca maxkamadaha waxaan rajaynaynaa in wadada qaanuunka markay dhamaystaan cid walba ciqaabta ay mutaystaan lagu xukumo inaan ku fulin doono haddii la eegmo taasina soo aqbali doonto cid walba isku badayna sharafta gabdheheenna wax u dhintay runtii arrintaas waxaan kale oo muddada dambe ilaa laba maalmood ka hor loo xirsaaday guddi arrintan baa wax ka dambeeya maxaa yeelay dalkeenna sababaha dhaqankan dhaqan jirjiray maaha runtii gabdho da'doodu ay ka yartahay 7 sano iyo 5 sano ayaa lagu sameeyaaley marka waa daahiro cusub oo baaritaanna u baahan marka waxaan saarnay guddi xaqiiqada soo raadiya waxaa dhici karta cadaawada dadka dilaya inay dhinac kale u rogeen oo xataa naftigaa maogtahay nafta iyo maalka iyo cirdiga intaba waa la soo weeraraa marka arrintaas waxay u baahantahay inaan si qoto dheer u baarno cid kastoo ka dambaysana tallaabada gacan ka qaadno waan rajaynayaa arrimahaasi inay aan cirbtiri doono waqtiga ku habboon laakiin waxaan ku baahannahay in si midaysan looga wada shaqeeyo rag iyo haween iyo dumar iyo rag iyo cid walba inay gacan ka geysato
dawladdu waxay ballan qaadaysaa inay amniga qof walba intii karaanka ay sugto wixii suuragal oo aan kari karin. Xaqiiqada halka dadkii ka hadlay wax badan ayay ka hadleen, laakiin mishinkaani halka ugu gudo ugu horreeya waxa weeye, soomaalidu waxay tiraahdaa laba la hayaaba mid waa hunguri. Ummaddu haddaysan nolol haysan, dhaqaale haysan, shaqo haysan, crime-ka iyo dilka iyo daca iyo dhibaatadu way sii badanaysa. Marka dadka sugaya markii dalku amni noqdo ayaan wax gashanaynaa. Waxaan u malaynaya waa arrin khaldan. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatadu in ay maalgelinta khaasatan ganacsada reer Puntland, gaar markaan ula hadlo muddadii u dambeysay, raasmaalkii reer Puntland dalku waa ka baxaya, meelo kale maadaa dalal kalaa lagu dhisaa. Marka waxaa dhacay shaqo la'aan, fakri baa dhacay. Dhalinyaradeedu markay shaqo la'aan ku dhacday waxay noqdeen mukhaadaraadka baa kordhay, rajadii baa hoos u dhacday, qaarnaha sababay khadka u galeen oo ku jiraan, qaarna runtii mukhaadaraad ay ku kalifaayo inay dembiyada dhacay qayb ka ahaa laga helaa. Waxyaabaha aan rabay inaan ku daaweyno ma aha inaan amniga sugana keliya, waxaan rabnaa inaan shaqooyin abuurno, waxaan rabnaa dhaqaalaha inaan kobcinno, waxaan ku codsanaynaa runtii dadka ganacsiga ka shaqeeya dalku potensial badan baa jira in ay maalgelin muuqata ka sameeyaan. Waxaad ogtihiin oon maalmo dhaweyso boosaaso ka socdo mashaariic rejistera oo ganacsato reer kuweyn ay maalgelinayso, baynama kuweyn ay maalgelinayaan Kenya iyo sida la sheegayo waddamo kaleeto. waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda inay dalka geliyaan.